magaalada baladweyne xarunta gobol kiiraan waxaa soo gaaray wasiirka waxbarashada iyo tacliinta dowladda federaal wasiirka waxbarashada dowlad goboleed kirshabeelle iyo sidoo kale wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed kirshabeelle ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada baladweyne caasimada gobol kiiraan soo dhaweynta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobol kiiraan ee dowlad goboleed kirshabeelle waxaa la qabaa soo dhaweynta iyo islaanta ashkaasti iga horeysa heer gobol iyo heer degmo sida jaalayaasheeda cusub ee duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka cusub guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay dariiqay mareenaan marayaa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya wasiirkeenna waxbarashada maamul goboleedka hirshabeelle iyo intii wasiirka la socotay wasiir ku-xigeenada wafdiga wasiirka intii hadda u ah sharcaad uma marinin salaan ka hor waxaan ka cudur daaranaynaa sidan si ka fiican inaan idin soo dhaweyno waan idinku istiqbaalno haddii aan kari karno waan samayn lahayn marka sidan waa duruuftii u egayay aan ku jirnaad lasoo kulanteyne marna soo dhaweynteenna iyo qaabilaadeenna raallikaada marna xidilena waan salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka xigtana waan soo dhaweynaynaa soo dhaweyntaa marka wejiyo badan nooc mina soo dhaweyno o aan weli halkan aan cidna loogu soo dhaweyn kusoo dhaweyn miisaan weyn baad agtana ku leedihiin maanta dalka soomaaliya waxaa ka jiro wax sal u ah jahl saxt wasiir niyad aan ugu salaam oo farta iga soo xiray runta markaan adigiishe marka iyadana waa inaydi soo gaarsiy khasatanta hadda horta intii aanaan u gelin sababahaan u imid waad la socotay dadku waxay jecel yihiin mar haddii aan ka nimaadno xaruntii dalka haddana inay iska dhigeystaan maxaa meesha ka socda horumar isbeddel ayaa horta guud ahaan dalka ka jiro kaasina arrinkana waa inaad qeyb aad ka tihiin arajeynaya isbeddel oo xag dhaqaale leh oo mid siyaasadeed leh oo mid bulsho leh aa ma arkaysaa ka socda dalka oo weliba aan rajaynayna in natiijooyin burburan oo qurqurxan ka imaanayaan baladweyne iyo hirshabeelle iyo dalka oo idilna waxay la tahay qeybay ka yihiin horumarkaas faa'iidooyin dalka oo dhan ayada ugu jirto haddana si gaar ah faa'iidooyin ayaa maarkaysa arrinkeeda ku jiraysa marka taasi horta inaad la socotaan muhiim waay aad maarkaysaa qeyb ka noqotaan aad arrinkana kaalintiina idinka habboon aad qaadataan ta kaleo meesha taallo waxaa waaye maalin dhaweed markii aan imaanayay khaasatan gobolka iiraan saddexdiisa degmo aan tagay markii biyaha ay jireen aaaaas waxyaabaa ku waaweyn oo arkaysaa dadka inaaraan waxay ahayd war annaga waxaan leenahay khayraad badan iyo waxaan leenahay resource laakiin waxaan u baahannahay in aan dhulkii aan isku furano aan nabadgelyo aan keeno taasina runtii marka la yidhaahdo waxay la tahay kow iyo labo iyo saddex horta cidda waxaa laga rabaa inay horseedo horgasho waa dadka maarkaysaa masha gobolkan oo degan iyo dowlad goboleed kuqan kadib waxaa loo baahan yahay iyadana in taageero ay helaan dalka intiisa kale iyo mas-uuliyiinta kale ama heer federaal ha ahaada ama dirsal ha ahaada iyadana ay ka helaan marka taasina waxay la tahay annaga xaggeenna arrintaas waa fariintaas waa nasoo gaartay diyaar ma unahay in gobolka haddii la yidhaahdo laga bilaabi doono arrin cusub oo xagga nabadgelyada ah oo maarkaysaa dowladda ay damacsan tahay laakiin idinkaa laqabaai ka noqotaan dadkii waxaan hogaaminay iska dhiginay haddii sida hadduu u xeshaaban yahay oo aan la iskuudi karaynin aan dhul kala mari karaynin oo maxaan kuu sheegaa dadka ay kale qoban yihiin dhaqaalihiina ma kobcayo dhaqaalihii ma kobcayo dhaqaalihii uu liidanayaa wax soo saarka uu liidanayaa ma arkaysaa horumarkii deg deg muu imaanayo marka aniga waxay la tahay taas inaad isku xirtaan oo ma arkaysaa haddii aad rabtaan in ma arkaysaa hore u socotaan oo dhaqaalihiina aad kubxisaan oo aad kubxisaan xiriirka adiga dhexdiina iyo meelaha kaleba oo ay badato maxaan kuu sheegaa incomekiina u kor u kaco oo ilbaxnimadiina isdhexgalka uu bato
حلوب بقى هنا نبرت نبض هنا تكحتنا ما فراس محمد تواني عراق محمد داعد ورالك على التلفزيون كعالمي ستار بلد وينه.